عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيبي وانا كلنكم لما انت مكسور دواده مركله يا برنامج وايارق وحويدي. برنامج كنا وايارق وحويدي وبرنامج تضباط لا وبرنامج انا كسو قادنا ودك تاريخ لها يا دقنك يا قانا اسلام مركانا. نقول شيء ده مدبدا نسوي شوي وح بدن ولا جاي ابوين ايم بدن وكم ده لين هذا كل سبين. وحنا كورسنا وحيابها نرش كوجا دامنا ما كو حيرا لين عدقا لين عنا رليد لين عالم بشين تبكو تحلقه هذا تطبات كي هره وحي نوغو مرتها محمود محمد بيك وحي اللي ما نقول لها قورتي ذا كاترسان قيبتي لماد اي نعاوة اي تطبات كن اي كوكو المدونا دي لها يورا لك النقضة وحن شهلا هاي حل لبان ديقين مرها دينتي قيبتي هره اي نمرين قيبتي دقنك وكل اي اوضينا عدو تهي ديقو ولا اي نكوب بلونو لبا تتركا مانتا يا لبا تتركي وقتي قاقي اما كارو في وين كوكا حلينا لو ظننا لو ليدي تشري وقت جاي هذا اه بسم الله الرحمن الرحيم قلت ادو وكل ان وحنا لو غرانيا اني او الى اللي بيبات تشرا ومغالده جوغا ربنن ما صدح بان معي انا اقل كريسن اقل كانوا كريسن هو واقل صومالي ويلو اللي بدريالها ولو سميي ان سرير ان اه سمايسه وقولي لك تبي قولي كروس الله صار يو عسوب الله صار يس سان كروس شو لك صار سان تي وين الجيس جاي وانك تي سرير تاوي يلا صار كذي فشان تايو حملنا القولي واي ان واي طبعا وحنو بارش كل كاسينو يعني هي سيدي دوار كاسينو تال اني او ان صبح حديث سوق راهن او شاركي غنا عدي هي معوست معوست حد يا شار حد يا عواد يا عدت هذا او بكون دي سكلو ليا ايا ان ما لو الله مخدنت الله حريسته ايا جن مقال الحر وديدي وات وحولي ورا هذا waxa magaalada halkaas iyo kaliya wax cunay xeerki miyad waxba uga dirin way ilaahay waxa anaga quraala wala sa ku yiri ma waru tir doona tii ay rahay and de anu bay di marka anagu waxayo layba sir bagal kala ma maleeyee marka waxyaana adi soo dirto and uu iga tagayo mid kale oo aan ilmaaleeyay ayuu iyo aan ka sanfuu وكان يقول والله ساكا ميربا وكسوة توصلون قالي يا أمك يا أمك بريم خادي قرآن يا أمك العكتب على كسي عالي قلبي كي مركا وحال غيا باي مكان نيكا لاني يرى لا أهيب باقا مونتاي إنو صباح دي مكو توصل كل لقاقو هكيد وحكا صور شحاتا هكيد وحكا صور بوبتا هكيد وحكا صور فكرتا هكيد وحكا صور قريبتا هكيد كسو أفميش عريسا لاني يرى بيرقا خوري sidaasay iyadoo la baqad haddii loo moodti sigo saliidaysto baarashayste kabiin loo mood jiray inuu yahay aan nin ma garaysay aan deemir wanaagsan wax aan cidba ka dambeyn aan xataa markaad eegto aan chaadkan la cunayo chaadkan ninka bug baa loo jiray laba bug baa isku xunaan jiray oo muus baa lagu xubi jiray caleenta muuska oo saa isugu dhege baa loo jiray aan waa waa badar labada bog mid kale bog baa loo jiray bogga weyn waxaa loo jiray hayaay waa ilaa BBC da ilaa shanta la cunayo yani iyo barka wallahi ilaa BBC da inaad ka kacayn waa baleeg intuu leeyahay baa jiray qaldu waa yani ilaa xilliga in loo fadhiyo in loo fadhiyo marka intaan la caad u cid baa laga soo kici jiray maqaayadaha hortooda la rafay jiray kuraas la dhigi jiray la fariisay jiray halkaas ayaa shaah lagu cabi jiray waa tan gabiga ka tirnaaya maran East Africa tago u tagay iyaga oo sidan in makaay inuu cuno kale qaadka u cunaya oo socodka iyo barqada iyo casarka iyo habeenkii iyo goortii walba la cunayo ayaan East Africa tagay kolkaas aan nari war halkaan uu gubla halkaas aan ku qaylayna sidee miyaa saxanaysa loo qaylayna maan hadda qaylay sidee kuraasida ku qaylay bayna kuraasaas la fariisay igu buur kabi si buurka iyo suwaaki shaarki si koortii si goosta oo qaadka jeebka ugu jiro oo ka koorisi gacanta ku laalasanaya
ayuu miiska fadhiisanaya wuxuu gabar fadhiya haddaan iska kacaya kolkaasay na yidhaheen waan waa nimankii qaadka caabudi jiray u soo weysaysan jiray u tukan jiray la sheegaya soomaaliya lagu sheegaya labadii siood baan idhi balqadaka qorax badan madgabiga ugu timaanta murugu hadal ku kala bixi maysaan waxaan idhi dibnihii iyo ninkan qaadafki dibnihii iyo haddaan qaadafki idinka daynayn duuyo lumiya weeye haddaan laga dambaynayn hadduu dowgalkaa yahay naftii baratay doonayso isagoo doogayaan laga madhaan daahirow sharafe dacmad ma leh haddii aan xarraga daraf ka saaray allaa daayinahay waa dishee darajadiisii duuxii hargeysiiyo raggii degeeladii joogay nin weliba dantiisiiyo markuu soo dabara hawsha duhurkay halkii lagu ogaa dubur ka qaataane dugsi loo sharaxay sidii aroos daabac iyo shaalba dirma iyo fushaan loo dhigay bay kula dakiyaan dabka iyo gargaraha udgoon lagu yar daabtaay dirmuusaha iyo sawruhuna way isu dacal yaalin jeero intaa laystu dhigo daan ma geliyaanaba bahalkaba uma fadhiisanguriba kama galo war maanta anigu xaabadii uma haya hoobay odhan jiray xaabadii haddaan sigaarkii adoon sigaarkii iyo shaahi mkhaada ka cabbiy u haysan ama uu ku fadhiisanayay anigu xaabadii maanta uma haysta aad ugu cun bay odhan jiray jeero intaa laystu dhigo daan ma geliyaana duryaanna maaha sida reer isli dooda sheekadu isli waa nairobi duryaanna maaha sida reer isli dooda sheekadu iyo haasaa uga daran dooriya ayaa la isu daayaaye duqayday ka reebaan naxwaha loo dan leeyahay xoolahan markay daaqayaan duulla ka xishoona idinkuna dariiq iyo dhabbaa dalamsanaysaan xoolahan markay daaqayaan duulla ka xishoona idinkuna dariiq iyo dhabbo ayaa dalamsanaysaan inimay labada jeebo u dafiyo daankuna u buuxo dowgana maraaya iyo halkaa laysku daawanaya dalba camalad buu leeyahay iyo dooku gooniyaha idinku dabayshiyo kursiga idinku deeqa gurahaasi haddaad sheegay tiri dabcii soomaali daa'imo caruura iyo ninkii dal a mooyaane dibad quudka kuma raamsan jirin wiilkii doorihee nimayo dayeysani hiddii baa dacal ka dhaaftayna dib u raaca taariikhdu way idinka daahnayd maa horta xataa qaadkaasaa looga xishoon jiray in ama suuq lagu cuno ama goor xun loo goorta xun maxay xilime waxay ahayd habeenkii waxay ahayd barqadii waxay ahayd iyadoon laba qadaynin dadku bar soo qadayay xaragaa bahalka haddaanan bahalka xaraga la soconin oo keefiyad loo cunayn waxna waa keefiyad waxna waa cuno bahalkan halkuu dadka khamriga iyo dhirta iyo mukhadaraadka ugu jiro ayuu inaga inoogu jiro keefiyad buu inoo ahaa markaa intoo waqti yaroo gaaban keefiyad loo cuno oo lagu sheekaysto oo gabayada lagu dhegaysto haasaawaa lagu dhegaysto oo odayaasha waaweyn afkooda la eego qolada dhalinyaro la fadhida aanay juuq oranin ayaa dabeedna laga kici jiray casarka markaasa adigoo cadayday oon la moodin bayaad ceeshay ayaa casarka maraaad si wanaagsankoob shaacaalay si oaaaaaaaa caweyska dabeed salaad ceshaa marka loo koo ayaa gurigaaga lagu soo caraabi jiray adigoo la moodin bayaad qeeshay bahalkan dee goor walba afka lagu hayo muuhay wax walba saasay u kala soconaay inanta iyo gabadha sadoxda ah bidhaantooda markaad arkaa la kala gara jiray inantu ama way timatidcanaydoo timaa way sii daynaysay oo way tidcan yihiin timo oo way iska socotaa hadday furfuran yihiin timaheedaasi masar bay ku xun jirta dumarkana masarku mamnuucu ku ahay marhabad bixinan jirta xaas ba hadday tahay oy masar xirto waa ceeb raggaad khaldaysa ba loodhi haddii wax lagu geysto xaal ma qabanaya ninka waxaad ka tagtay sheekadaasi sheeko wanaagsan oo xushoo ku jiro inantu dhulka eegaysaa buu aysaa dhulkaus ninka saa weegayni waxaan maqlay ama la yidhahdaa waxa ku jira xataa naxwaha ama erayada habasluugeedka ama milgaha oraaheede ay isweydaarsanayaan ama ninkaa kaga imanaya inanta ayay qiimeyn ku samayn jira xataa aragtidooda waxay ku qiyaasi jireen ama hal xidhaarayaal ama maama wax ku xidhaan aad iyo aad way fara badnaayeen inaad hadalla waa la cadeeya runbaa lagu cadeeya
الكلام والله عطيه فما يبغى له عطيه أحساس أو حنا ما خوي يبغى يجي تنو ما قال حقه ساسو كهو حضروا ما أو صورتها أيوة نجي مركا ويف ربطنا إيه دم تدير بكت بيسو حلاقي بدل رجع كوه ساوي كده وراه لكن أبيك لو ويدي عن شيء كذي شيء دي هراء تكبر يد تاريخ وشيء يعني كان عندي بيد بيان عشان الله هاي تاريخ وشيء يوم رأيت تقول وقت وسوق قالي ما هدي سوى ده اللي يرى هالك مركز لقى بلابو هنا فرح شو ما سكت هالك كيف يسوي شيء ده وحي حق أوقات طبيعي وحي حق صومالي أخو شيء هالك فكك لينا أخو صومالي ميرم بيه هالك هذا كم يحيي هالك أنا دو حاجة دار كم يحيي من دار كتير ضرور ما أركي إلي حالي هو بقود دائما مغشا وهل بقى سبق صبح نكاسي دار تو كتير وحي هاي ترقيد اللبن هو لبن هو برا بيرها يمكن حيال بارك لبن لبن دوبا ويمكن بيرها كسير نحن مغضر هاي تكون كسير نحن أسافت ثم هذا رقم هذا صوتو شنط هاي دوبا إيو عيد وعوصا كبحو وقيت قاعد واطي روك ويا انا مقرين شي قبل وقبقبت اذا مقرين انا مكي ايا يلو يسو صوت الصبح دي يقول كيوت على مري وين داك كي تشرا ضرور ماركي الا حي شوف كيوت تاع يقول دارت تاسه فكانت ها صاب السوق دارت في سمعنا انت تم دارك هو مي غان ان يلو هلكن كديسان انت ما تقول كو شيغي هيغه دايا سكتل غير تقول عايز ايا دار في علي دار هانا دين نين لعق هو ميرو كي مي داغرني ايا نستي لكن دارت تبغى اركيسني كي جوغان ستا waxay ahayd leba ka dhoobada iyo dhoobada kale oo iska saaran waxaan kale dhisana jiic iyo meega iyo galool tiira ku si amri baa leeyahay sax xoruguna geeruna dadu waxaan xeel ka cabitaalay ha halka salgu maal ha wadadan wadadan aan hormarta in bakayn marka laga yimaado marka airport ka laga soo dhaado ee soo daadigto wadadan ayay beeri هل كلمك حبار عبد حاج عبد هو غيرين ديك وي اي سواق مرجي هل كنت تبيع وي مسو مرجي غيرش كان بوتا مسو مرجي هل كان حارو ده كان مسو مرجي تو حال كان مسو مرجي جيل هل كان بلي مرجي جيل القلبيت يا اما ابوك موسى يو عرب يو القلبيت يو جيل القلبيت كي ما دانا لو كسو مرجي هل كان أي كسر بيعتري وضو أكره هجروا شبع على كم بيعتري وحاجة يعني أكر بتشحني عينة أي سو بيعتري وسو من هالكسر وضو هالكسر كم بيعتري وكعبي هالكن اللي بدك جيد بيجي وتقوم كهذا الجيش دي مالكته محكمة طي بيرت الصداق كسر وصيص أي جيش كعب تين هو يبون حكي عب تين هالكن يعني ما كشتش فوق كشتش بس بس هالك للعيسى ولباء يعني حاجة وقوي باري أقرباء الورجلي هادان ودو حقك سكول جلي هادان إما كوا ومجاز الحليدي طول حنا بلا مو جلي كوا صارنا هادان وحلو يدو حقك يصار جيل ما بس بعبيش ما كوا عندنا روس عضان وحلقة وحلقة تبي جلي هالكم يعني تياتك يجين يوي يلوك القبر في تاول حس and مركا نورشو horta waxay ahayd nolol aan noloshan aad uga gidisan dhalinyaradu waxay dhalinyarada ragga ka gidisan ragga waaweyn markuu hadlayo hadii halka shirka adeer ka fadhiyo ama aabaha fadhiyo ama nin walaalaho walaalatiino ka weyn fadhiyo mamnuuc baa dadka imma kara hadii inaan lagu bixinayo akhri كي أبى شيء، يا كي أدوه واحد، يا كي أول على هيدين، يا أبها، إنتي اللي بعرف أنا سبت وطن. وين؟ إن حوله كلامك يعني جنوس سلطان، حلي هذا، أنا هو اللي دايم كده كده مني أنا ها ما كأريك هم ضامن كده أنا ها سوي هنا كلامي ميت يعني. كار نير بير بالي هذا، أيا أما أنا ميل في شو مثلا ولتي سنة في أول بمحل أنا ديق، ما قلت ما سنت عبك واحد، ما أنت كمان هذا ديق. عن ذيق ولود عن ذيق ووحده عن روح عن قرانا يا عانها كم بالكيجة ووضع عدانا
oo awrka xilliga la soo qabanayo de reer wada yeelaba ku kala guuri jiray oo qaar laga tigtay taag kan ma hayaa gulcas waxa arrinkaas isna wax nooga taa arrintaas waxa ay helay arrin aad iyo aad xisoo lahayd waxa weeye gabadha yacni oo hun kala simaanaa jiran gabadha ragguna sida runta ah ninna xilkasa mooyaan way ku dheer jiraan hawsha dumarka marka isagoo iska hurda ayay awrka soo tuulaysa oo kharkharsiisa oo shariisa oo aqalka furaysa oo haddii biidmaayo shay walba meeshiisa dhigaysa oo caruurta u gura dhigaysa markaasi weliba caana siin jirtay marka weelka u dambeeya haanta u dambeysa intaa saaren ay caniisa ugu shubi jirtay isagana oo toosi jirtay ninnin leeilahay aqoonsiyi oo de qofkani qof bil-aadmi ata iyana waa lagu caay haddaad awkaaga kada kari weyd heedhe waa barjaa lagu oran lacadnaba kuguma yaa heedhe ayay kow ku noqonaysay ma garab haddii ay beyd maayo isaguna ninnin awr layliya leh oo awrkaa dumarka aan ku hadlaynay iyo ninnin aqoon fiican lahoo qofkan hawsha ka tiirmaya in banaagta wax laqaba jira ma garab laakiin midina axme ula jira tii marjiina waa lagaga deli jiray dee sida ula rafarayso tii kartiilina dee markiiba kicisa awrteedii laakiin looguma tegi jiray saabo marka la furayana saasoo kale ayay ahayd oo isagu horsee tegi jiray oo soo duwaay ma yidhi na halkaa awrti halkaa kuti halkaa adna halkaa kuti adna halkaa kuti tusmidiini waa taa naadna tusmidaad waa taa waa la kala lahaa bidix iyo midig iyo midig kuxigeen iyo bidix kuxigeen qoysba meel buu lahaa guurigaa marka la degay qoysna qoyskuma khaldeen raaskaasi waa raaskii reer guri ma saama yahay halkaa reer hebel baa iskale welgood halkaana reer hebel baa iskale halkaana reer hebel baa iskale halkaana qoys hebel baa iskale halkaana qoys hebel baa halkaana qoys hebel baa iskale waa la iska taa waa caan waa la kala leeyahay tusmidaydu waa taa midigtaan le anuu midig kutuxeenkaan le anuu halkaas qof walba halkiisu degay guri waa la kala leeyahay waxa weeye curadkii waa aabbihii waa hooyadii waa curadkii waa inantii waa inankii saasaa la kala leeyay qofa meel buu leeyay hilibku saas u ahaa inantu waxay lahayd lugta inankuna wuxuu lahaa jeeri haddii laba caruuroo dhashay oo labaduba xaas leeyay kula yaallaan inantu lugtay leedahay inankuna jeeri buu leeyahay adiguna hilibka kala da caruurtaad iyo reerkaa ka siinaysa cadkaasi hilibka saasaa loo kala lahaa caanaha saasaa loo kala lahaa saasaa wax loo kala lahaa wax waliba waxay ahaayeen wax gooni mirge gooni kusa haddaba inaan raacino aan ku soo xidhnay sidii habeenkii hore baanu ugu soo xidhnay dheeg waa sugan yahan dhinaca kale hees dhaqanka aynu ka warramaynay laftigiisa ku qotonta oo laydhaa beri hore waxaa jiray kolley maryan muuse iyo waxa wala qaadasan jecelahay iyo maxamed waxaa ku soo baxday waqtigii maxamed xaaji mircan iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa habluu marada halkaa geeyey halkaasay geeyey way gaabsadeen xamar kolkaasaan abwaanintii horena waxay ahaayeen yacnii macalimiin bay ahaayeen maxamed jacabjoof baanu soo geliyey laba go-o cadcad iyo shaar calankii iyo koofiyad iyo bakoorad baanu soo dhigay iyo kabasan doona maryan muuselna hablahaan suuqayaacayaa intii ay gashadeen baanu soo geliyey halkaasay marada geysay kaba cirba dhaadheerna waa gashatay timiina saasay tiro korba u yuqday kolkaasaa ay isugu yimaadeen masraxii iyada oo uu isbaray maxamed axmed oo magoor jecel wuli inankan saaxiib baan noo waa saaxiibka iyana ay tiri inanta saaxiib baan noo magoolba markaa magool baa tiri alaabbaa soo qaaday guriga soo qaaday isii sugay maxamed axmedna wuxuu yidhi halkaan kore idinka soo iminaa sii sheekaysta labadu labaaba isla yaabanaya korka waraba oo iyana intay korod makarofoonka ku xamataa bay odhanaysay una qofku waa u nool yahay maxaa laga kafay maxaa laga kafay dadkan cadcad yani dadkan cadcad isna intuu hoos ayuu idhaha horeerta baryaheed buu cusub yihin maxaa qaarkii daba goosta marka iyo korka waraba saa isloo yaabanaa ayuu ka tegey labada nin loo kala tegey markaasuu yidhi dad hadduu isbarto waa kii aan kala bayrina isu baac iyo sheekee haddii aynu bilowno barbarkaaga sahraay bayr miyaad ka qabtaa buu marasatii haasaa u waa boqol jaade
barbaartu dhex maraan hadna waa sidee u bilowna. Wuxuu yihi bi-in maayo xaggayga haddiise uu ila bayro maamahayahan badiyaado baanisahan ku xumaya ha u qaadani baas bilahan kugu dhaashay adoon bay ku dhawaaqin timihii hoosu baxaayo bartaa jooga garbaha iyo maradii baylka ahayd iyo bulad low dhacalihii iyo bawdadan qaawan baraarkiinan dambow iyo ma u bogteen buu war baadiyaad ku maqlayd oo bilkaad soo gashay maanta oo bustiibaad sidataa oo boorkiiba kugu yaalla ee ay moodin badwaantii calalaysay baroqdeed baanisaan la taqaanay sekendaraan ka barmoosay oo banaankan aaday shan jeero buug dikey la yidhaha baan ku sitaa badexda walaal isugu kaan biximaysa bay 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 tii intay dhaqaaqday oo isigu soo noqo soo noqo barasaaska bilaabo beri horan waxaa jiray inaan timaha biifto baarkana u tidado boqorkiiyo dhacdaha iyo maro bay la xiqateen wax bedelay kuwii hore bana geesa dheer oo buul madaxa saartoo suuqa baratamaayee naabi isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii bulbulisay habloo mays balqabataa maasay tii boqor seben horteed iyo beri hore wixii jiray ee layska baarmaaday budulkii dib hoo qabaan laga soo boqoolay haddaa baratan iyo orod iyo aboole iyo labada wasafada qabtay ahayd haddaa baratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanayna horta bara tacliinta iyo buug iyo dhigaalka badowiyo dib oo cidna dadka soo baraarugeli mar-rasuul beel hore waxaa jiray inaanaan bil iyo laba hadalkaaga bixin oo raggu baafiyaadoo bilaanaana ku weydee wax bedelay kuwii hore casarkii darbaxayo kiish buuran qaatiyo burcadabeboorsadii casarkii darbaxayo kiish buuran qaatiyo burcadabe dabeerteen naabi isa dhaqanki sharcigii ka baydhoo diintii bilbulisay habo maysbalkabataa markaasay tii ilaahay badiye wey biyahooda laashee meel kula ballamay oo dhulka baaxadale iyo buuraan rakibayba bili aadmigiisana ruux racayn u beeray waad baadiyowday cidi kulama baydhi matay keligaa un balumay keligaa un balumay ha waad baadiyowday cidikulama baydhin horta bara tacliinta iyo buugiya dhigaalka badayo dimaan markaasuu yidhi beri hore waxaa jiray inan baarax geeliyo far midhkaasaa inanta loogu sacbiyo oo inanta loogu xirxiray wax intii hore odhan inankaa loo bogayo mogta wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray ina baarax geel iyo faraskii baxda oo waba yarad looga bixiyaa buddu qalaal qaasha wax bedelay kuwii hore isubuga barmaqan oo bahdii ay ka dhaltay baylihiisa waanay naab isa dhaqankii kaiga badoodiidigabuusaaboomabasbalqabata midhkaasaa iyada loogu bogo waxay tidhi habli lagu bedeli wal xoole caynkaa habli lagu bedeli jiray diintaynu baranay ma banayn kitaabku yeesha baarax geel iyo faras wala habli lagu bedeli jiray waxdii booli quutayaashii bicsan jira oo halkii ugu dambaysay taas habli lagu bedeli jiray diintaynu baranay ma banayn kitaabku yeesha booli quutayaashii bicsan jiray haweenkiiyo baxasoorihii tegay maanta looma baranay ha booli quutayaashii bicsan jiray haweenkii baxatoorihii tegay maanta looma baahnaywaxaan hablahan la kala iibsan jiray intaa mayga siinaysaadiintma baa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 a
sida canabka beeraha tukayaho dadmada aqoonsa inta waxa wada qaadi jiray ihesgurta lagu jiro ina qabaninba marya muse waxaa qoda lakiin maxamed maxamed iyo magoob.